Adeegyada kala ah Kaydso iyo Kaabe waa laba adeeg oo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maanta ayaa lagu soo bandhigay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Labadan adeeg ayaa macaamiisha shirkadda u fududeynaya in lacagahooda ay isticmaalaan, kaydsan karaan, iyo in shirkadda ay deemo ka qaadan karaan iyagoo isticmaalaya hal laf oo Somtel ah. Adigoo isticmaalaya adeega Kaabe ee Somtel ayaa shirkadda waxaad ka dirsan kartaa lacag dhan $100 Mareykanka haddii akoonkaaga aysan waxba kuugu jirin iyadoo wax dulsaar ah aysan jirin. Haddaba maxaa ahmiyad ah oo ay u leeyihiin bulshada? Waa kan madaxa xafiiska suuqgeynta shirkadda Somtel, mudane Axmed Ciise Xaaji. Isgaarsiinta Somtel waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan goobtani ku soo bandhigno ama ku dahfurno laba adeeg oo muhiim ah macaamiisha shirkadda Somtel loogu talagalay iyo dhammaan dahabshiil group. Labada adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Kaydso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax ugu iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa dahfurnay barnaamij asagana la dhaho Kaydso. Kaydso asagana waa adeeg cusub oo shirkadda dahabshiil group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku kaydsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay kaydsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood, iyo 12 biloodba. Hadba lacagta aad kaydsatid waqtiga ugu talagashay ka hor ma isticmaali kartid, waxay u dhigmataa adigoo ayuuto ama hagbad ku jirtid oo xilligaaga ka hor aad qaadan karin. Waxaa waaye waa ayuutadii oo lagu soo casriyeeyey, waa adeeg wanaagsan. Kaaba waxaa lagu galaa xidig 900 afar gees, halka Kaydsana lagu geli karo xidig 2 boqol 32 afar gees. Dhammaan macaamiisha shirkadda meel walba ay joogaan saaka laga bilaabo uu u furan yahay adeega. Isticmaal wanaagsan, waana maasantii. Maamulaha waaxda ganacsiga ee Somtel Cabdullaahi Cali Caamir oo daha furay adeegyadan ayaa waxa uu sheegay in ay u soo kordhiyeen sidii ay u haqabtiri lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha ii dahab haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaaha karaa dahabshiil group. Lacagtaas waa qardur xasan, wax khidmada lama socoto, qofkuna wuxuu iskaga celi doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa wax uu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo dahabshiil groupna wuu ku iibsan karaa. Adeeggan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad qaasa wata. Adeeggan Kaydso muhiimad qaasa ayuu wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiisheennu waxaan arki jirnay marka hore inay isticmaalaan 2 SIM card. SIM cardna ay u isticmaalaan adeegyada top up-ka ay ka samaystaan iyo dahabka si kale uga isticmaalaan. SIM card kalena lacagay ku kaydsan jireen. Shirkadda Dahabshiil Group waxay fududeysay labada SIM card oo culays ku ahaa dabcan macaamiisha, ayay u fududeysay isla SIM card-kii ayay waxay uga samaysay inuu waxna ku kaydsan karo waxna ku iibsan karo. Ustaad Cabdullaahi Maxamed Xaamud oo ku hadlayay magaca jaamacadaha dalka iyo Hinde Ibraahim Amiin oo ku hadlaysay magaca haweenka ayaa tilmaamay in adeeggan uu anfici doono isla markaana muhiimad gaar ah u leeyahay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo weliba dumarka intuba. Gudoomiyaha Somtel Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Isaaq Cali iyo maareeyaha Dahabshiil Group Xasan Cabdi Cawado oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in adeeggan uu faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Qofku wuxuu isweydiin karaa inaan qarda xasan lagu siiyo oo bulshada intaa la'eg oo nin kastaaba uu ku jiro, sidee bay u dhici kartaa in qof kastaaba intuu lacag soo dalbado in lacagtii la siiyo? Runtu waa su'aal aada weyn. Sida loogu dhiiraday, sidee loogu dhiiran karaa bulshada aad taqaanid ee Soomaaliyeed? Laba arrimoodba waa nagu dhiirigeliyeen. Arrin waxay tahay dhaqankeenna ku salaysan Islaamka, runtii Soomaalidu xagga ammaanada way kaga fiican tahay qofka aan Islaam ahayn guud ahaan. Waxa kale oo dhaqan ahaan Soomaalida ay ku wanaagsan tahay qof kastaa wuxuu ilaashadaa sharaf qofeedkiisa, prestigekiisa qofku ilaashadaa, macnaha sharaftu inay ka dhacdo qof kasta oo Soomaali ah uu iska ilaalinaya. Marka dhaqankeenna wanaagsan waxyaalaha nagu dhiirigeliyay ka mid tahay iyo
kalsoonida aan ku qabno runtii in macaamiisheeda in iyada lafteedu waa waxyaalaha aan ugu dhirnay in aan waxaanan een u mahadnaqayaa macaamiisha Somtel iyo Dahab Shield Group gaar guud ahaan oo suura geliyay nagu dhiri geliyay kalsoonida aad nasiiseen ayaa waxayna tustay inaanu maalin walba ama muddadii kastaba aanu mashruuc cusub oo waxtar u ah ummadda inaanu idin keenno oo idin fulino kana waxa weeyaan mashruuca Kaabe waxa weeyaan sida Cabdiraxmaan sheegay idinka la idinka arkay insha Allah waanu guuleysanayaa waxaan rajayn doonaa in duco badan iyo khayr badan shirkadu ka heli doonto shirkada wax kale oo faa'iido ay uma jiro inay u adeegto macaamiisheeda waxaan ahayn aad iyo aad baa u mahadsantihiin labadan adeeg ee Kaabe iyo Keetso ayaa waxa halboolo u ah adeega e-dahab oo ay bixiso shirkada Somtel Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet